markay noloshaadu faaruq tahay, markaad ciriirka badan dareemaysid, markaysan barridu kuu muuqan, markaad ugu baahi badan tahay, waa markay ugu adag tahay helitaanka waddadii aad uga bixi lahayd, laakiin weligaa marna ha quusan. markay xaaladuhu kugu adag yihiin, markaad ciriiri fara badan dareemaysid, markaad jahawareersan tahay oo waddadaad u bixi lahayd aadan garanaynin, marka xaalado badani ay kaa qasan yihiin oo ciriirkaagu maalinba maalinta ka dambaysa uu tirada ka badanayo. badi dadku ma og tahay waa meeshay isku dhiibaan, badi dadku waa meesha ay ku jabaan, badi dadku waa meeshay ku quustaan, badi dadku waa meeshay ku rajo go'aan. laakiin weligaa marna naftaada ha dhiibin, naftaadu yaysan ilbriqsina ha noqotee isdhiibin, waayo haddii maanta aad joogtid waxaa dhici karta berriba inay ka fiicnaato. inay adag tahay shaki kuma jiro, inaad qalbiga xanuunka dareemaysidna doodi kama taagna, laakiin meesha u baahan in aad beddeshaa waa sida xaaladda aad u arkaysid. markaad beddeli weydid xaaladda markaa aad ku jirtid, waddo aad u baxdaana aysan jirin, waxaad naftaada kula dadaashaa sidii u beddeli lahayd aragtida xaaladda tan ay ka qabto. siduu u dhigay ninka la yidhahdo Wayne Dyer wuxuu yidhi, change the way you look at things and the things you look at change. xaqiiqo, haddii arrintan sida aad u aragtid aad beddeshid, waxay maskaxdaada iyo dareenkaagu u helayaan nafis ay ku raadiyaan xal. laakiin marka mushkiladdu ay kugu cakiran tahay oo xaalad adag aad ku jirtid, maskaxdaada ma og tahay inay ku adag tahay inay fakarto, taasoo u diidaysa inay xalkii hesho. guri markuu dab ka kaco, waxaa la raadiyaa dabdamiska iyo sidii dabkaa loo damin lahaa, awood kastaa laysugu geeyaa. maskaxdaada dabka ka shidan ee ku dhabar jebinaya, maskaxdaada dabka ka shidan ee ku cunaya maalin kasta, taasoo la xiriirta maalmihii tegay wixii ku soo dhaafay ama kugu dhacay. hubaal maanta wakhtigan aad joogtid bay ku gubayaan. dareenkaa shalay wixii tegayaad maanta la nooshahay, himadaada waa waxa dilaya, waa waxa caqligaaga hoos u dhigaya, waa waxa damiirkaaga dilaya, waa waxa caajiska kugu ridaya, waa waxa keenaya inaad cabsatid ood uba hawoon weydid wax kastoo awood aad u leedahay hortaada maanta yaalla, mustaqbalkaagana dantu ay ugu jirto. weli ma ogida hawlahaagu waa qabyo. hadday arrini qabyo kaa tahayna lagama tago, lagama seexdo, lagamana nasto, fasaxna lagama qaato. sidii aad u dhammaystiri lahayd baa damiirkaaga iyo qofnimadaadoo dhan la duldhiga. sidii aad u hubin lahayd ood u gaari lahayd baa la sameeya. waxaad ogaataa qof kuu soo socda ma jiro. qof intuu kuu yimaado waxa adigu aad rabtid kuu qabanaya ma jiro. haddaad filaysid inuu kuu imaan doono kuuma soo socdo, warkaas hadduu ku naxdin gelinayo maanta iga dhegayso. haddaadan adigu naftaada u kicin, haddaadan adigu naftaada wax u qabsan, haddaadan adigu naftaada meel ka soo saarin, qofna intuu kuu yimaado kuuma qabanaya waxaad ku hami weyntahay. shaqada ugu adaga qof bini aadamihii uu qabtaa waa naftiisa markuu damco inuu beddelo, markuu naftiisa damco inuu ka shaqeeyo. dabeecadaha xunxun ay leedahay inuu ka tirtiro, kuwo wanaagsanna uu naftiisa wehel kala dhigo. shaqada ugu adaga qof bini aadamihii uu qabtaa ma ahan shaqooyinka bannaanka uu ka soo shaqeeyo, dadkaa kale uu wax la qabto, hawlaha ad adag ee xubnihiisu ay qabtaan maya. shaqo ka adag ee qofka bini aadamka ay hortaa lama jirto naftiisa ka ahayn. haddana shaqadaasu marka sida ay tahay loo qabto, sida ay tahay markaad nafta uga shaqaysidood u edbisid naftaada tarbiyad wanaagsan aad bartid, waxaad ogaataa waa tan ugu waxtarka badan, dadkuna waa tan ay ugu gaabinta badan yihiin maanta. edbinta nafta markaan ka hadlayo meesha tan kama wado dadkaad cayda, dadkaad dulmida, waxbaad ka sheegtaa kama hadlayo. salaadihii baysa tukan, qur-aanka ma akhriso, taas waa edbin nooc kala. laakiin naftaadu ma og tahay marmarka qaarkood iyada naf ahaanteeda isu gafta. hase yeeshee cid og hadday jirtaba raalligelin waa laga bixin lahaa, laakiin raalligelinteedu waa mid nooc kala ee raalli ahow keliya ma ahan. naftaada waxaad ugu gaftay markaad iska hurdid adigoo shaqaysan kara. naftaada waxaad ugu gaftay markaad adoo waxbarashada fursadeedii ku hortaallo aadan ka faa'iidaysanayn. naftaada waxaad u gaftay meel aan u qalmin marka ay taallo. naftaada waxaad u gaftay marka ay daba taagan tahay qof aan dan ka lahayn. naftaada waxaad u gaftay marka dadka xaasidka kuwa oo nacabka kuwa aad u qoslaysid oo soo dhawaysanaysid adigoo doq iska dhigaya. naftaada waxaad u gaftay meel kasta oo aan u cuntamin markay taallo adigoo awoodeedu kugu jirto in aad wax ka beddeshid waxna ka qabatid. dhibaatooyinka kala duwan ee nolosha kaa qabsada waa fursado, laakiin qof caqli fayow uun baa taa fahmi kara. dhib kastaba dheeftiisu wataa, dhib
hadaf la'aanihi ma jiro cashar baa ku jira dahsoono adigu aadan u jeedin wax badan baa adiga kaa qarsoono mustaqbalka mugdiga ku jira laakiin adigu ma garanaysid ilaahay baa ku watay adigu isma wadid shaqa laga cayriyay muddo dheer baad ku dhaganayd wax walbaad samaysay laakiin ugu dambayn qof shaqada qofkii madaxda ku ahaaba dhuunta ku gali wuu ka cayriyay waa laga fuji waad ka faqi weydi wax walbood ku tagi lahayd bal lagu tus waa tagi weydi laakiin ugu dambayn waa laga fuji waa laga cayriyay haka dulooyin waxa dhici karta ilaahay sababta uu kaaga fuji inay tahay shaqada shaqa ka fiican in lagu soo wado waxa lagu arkay qof taya sareeyo oo himadiisu sareysa in aad tahay laakiin Allah subhanahu wa ta'ala qalbigaagu u jeeda wuxuu arkaa waxa aad damacsan tahay wuxuu ku jeeda xiriirka aad ku jirtay waxa dhici karta dhibaato inay shaqadaas kugu haysay haddii laga cayriyay mid ka wanaagsan baa ilaahay subhanahu wa ta'ala ku siinaya rajadaada dhinaca wanaagsan ka dhig haddii laga cayriyay rabbigii shalay ku siiyay wali waa nool yahay waad helaysaa haddii guurkaagii uu burburayo uu furiin ku dambeeyay rag iyo dumarka doontid banaqo waxa laga yaabaa waxa wax ka wanaagsan oo Allah subhanahu wa ta'ala ku soo wado qofkii ka tagay ama qofkaad ka tagtay mid ka wanaagsan baa laga yaabaa in lagu soo wado noloshaada la soo geliyo qiimahaaga fahma qadarkaaga fahma ku xushmeeya jacaylka mudan tahay ku siiya sida aad rabtid ku yeelaya raali aad ku too ku diganto qalbigaagu xasilooni ku dareemayo ma ogid waxa mustaqbalka adiga kugu jira dhinaca positive-ka mar walba wax ka fiiri rabbigeen markuu tilmaamayo furiinka iyo dadku marka ay kala tagayaan xaaladaha noocan markay taagan yihiin ee suuratu nisaa markaad u fiirsatiin waxa Allah subhanahu wa ta'ala uu tilmaamayo wa in yatafarraqa yughni lahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima haddii maanta aad qofkan kala tagteen kala faaruqdeen ha u malaynin adduunyadaadu inay halka rizqigaagu qofka inuu ku xirnaa waxa dhici karta ilaahay inuu qani ka dhigo waxa dhici karta ilaahay inuu wax ka weyn ku siiyo waxa dhici karta guri ka weyn rabbi inuu ku siiyo waxa dhici karta deganaanshihi mid ka badan ilaahay inuu ku siiyo waxa dhici karta qof aad uga jacayl badan tahay kaaga jacayl badan sidii hore kaaga duwan inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ku siiyo rizqigaagu qalbiga haday tahay jacayl haday tahay dareen haday tahay xoolo haday tahay labis haday tahay cunto kuma xirna qof bini aadam naftaadu marna yeesan hoos isu dhigin waayo cidda aad ku xiran tahay waa Allah rabbi haday naftaadu ku xiran tahay waxba kaama lumayaan waxba kaama qasaarayaan qofka bini aadamka ee og inuu rabbi leeyahay ma quusto xaalad kasto soo marta dunida sida Soomaalidu tiraado wixii cusub caalamka jecel taa shaki kuma jiro anigi adigu waa ka simanahay taa haddii maanta la yiraahdo baabuur cusub lagu siiyo waan rabaa guri cusub waan rabaa shaqo cusub waan rabaa maanta qofina ka midoo diidaya taa ma jiro haddaba tusaale haddaan ku siiyo maanta haddii adoo wasakh badan oo qashin kugu yaalo oo dhiiqa korkaaga ka buuxdo waa iska tusaale ha u malayn adiga dhiiqa ka buuxdo waan ku jeedaa dhinaca kale laakiin kama wadataa haddii maanta tusaale ahaan naf ahaantaada adoo dhiiqa ka buuxdo wasakh ka buuxdo gurigaaga aad timaadid ma qubaysan lahayd mise barafuunaad iska buuxin leedo joodariga tagi lahayd ma tagteen fadhigana kumaad fariisateen sax wad isnadiifin lahayd wad qubaysan lahayd dhar cusub baad gashan lahayd ka bacda barafuun isku buufin lahayd sax taa ma isku diidanahay waa maya haddaad aragto qof taa sameynaya waxaad leedahay waa waalan yahay taa waa isla qirayna adigu naf ahaantaada adoo naftaadu sidii ay u taalo oo waqtigaaga aan waxba ka bedelin oo dabeecadahaaga waxba ka bedelin siday kula tahay bal aqli ahaantaada in wax cusub noloshaada ku soo biirayaan wax cusub oo waliba tayale waxyaabo cusub oo xun baa jira laakiin wax cusub oo tayale sidee ku imaanaya shaqay kaaga baahan tahay taasu haddii aad horay u jiiftay maanta hurdada ka kac haddaadan u dadaalin oodan u kicin oo u shaqaynin ogow iskama imaanayso qof kastaba waxa riyadiisa maanta ku weyn shaqo fara badan oo adag baa ka xigta dadkuna meesha isku dhaafeen waa halkaa shaqo cusub miyaad rabtaa raadi ma guri baad rabtaa inaad gadatid lacag u ururso qof isku filan oo kaaftoon ma rabtaa inaad noqotid hal abuur ganacsi lahow bini aadamka ha u shaqayn naftaada u shaqee adigu madax isu noqo xor dhammaystiran markaasaad noqon kartaa laakiin inta qof bini aadam aad hoos imaanayso u shaqaynayso shaqaale tahay way adag tahay noloshaada isku filnaansho dhab inaad gaartid haddaba waqtigan maanta taagantahay warqadda mashruuca cusub ee noloshaada saxiixa ku duldhig taariikhda iyo waqtigana ku qor go'aankii aad ku socodsiin lahaydna lahow qof aan go'aan adag lahayni meel ma mari karo